gifti ga dunka ku wada waxa u baahan aan qana indhaha qowti naas qona ha Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh isku soo noqod wanaagsan wa walaashina amal baqar iyo walaashina kaltun kaafiya soo dhawaada oo idin la meel kasto joogtaan ba caafimaad ku noolaada saarkaysan ba maanta waxa joognaa suuqa een de maanta waxa wadnaa surprise surprise ya dunka asubin rama yalla subin rahe yaraan ka xafada anzir aday walaashina macaan taan insha Allah wixii la sameeynaayo surprise indina wax kasku arki doontaan marka balanteen aaminaa ugu la jirtay aamin wax ku dhana anaka kaasi hortageena marka anzil waxa ku tiraada soo bax magaalada aadeena marka aaminaa weeyna hadirtaan insha Allah de inay diyaar noqdeen inay soo baxeen in kale to ha suba socod wanaagsan socod wanaagsan haddana saa u jeedaan waxa rabna inaan wacno aaminaa een de aaminaa mande qawayna aaminaa baqare bum bum Okay, na fasho. Ayd weyn la ogtay ay sheekada. Amishe. Hello. Manka, sabax leen. Wa sabax na agreer soo saarnahay. Ay maashay slogan ma la fahmin maano. May. Dag way samaha. Ah, dag way ka diyaarsan tahay. Ay wa si fi fiirneena marka ay alaabta si diyaarneena. Ah, yahay insha Allah. Ay bye-bye. Let's go. Sabax sabax. Let's go. Malku waa joognaa waa kana malkaana u soconaa hadda meesha IT ga joognaa ya Arabnu nooc Arabnu waa weynay meesha ma yaalo marka ina meel kale aadna ayaa ku qasbanahay in la socdaa soo baxa soo baxa soo baxa waa ina baxnaa galtuune kalarkii aan rabnay
كلتون هنا هيلين مكلتا اه هيلين شوف شكلها ده ده اون بلو راي يا ده ده نو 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 وي دونت نيد كرافاي وي نيد بلو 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 رابيا ابيس اورستا وات كلر دو يو هاف وات كلر ده نو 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 Oh. How about the blue one you are just showing? You like this, but you say how stop. No more stop. Yeah, no more stop. Only this color left. Yeah. Okay, thank you. Okay. Taariikhda adduunka kalarka kala arabna inta ma yeelo waa u jeedeen waxay maana shirkadda iPhone-ka kalarka ay jeceshahay ayaa sidoo kale. Malahan iPhone, malahan. Blue color malahan. dan waxa imaanay kasoorjeedka keedaay wa kasa hadana inta maashana fiirinay waxa tahay talo yaa ma noqon karna caawe ha inta yaa la tan waa maano ha kan si darwaay ma blue way blue musan fiir ha marka hada wagadeena insha Allah ha nala socda I want the blue color of this بلوغي يا ودرني سا اوجيدان ما شاء الله قلتون يا سدري موسى ما بفرحه ولا وقد بين ايفون الرادين ما انت لو عندك خير خرنا هاي لكن دي وقد بين اوجيد اه حلا خرين كرم الله ماجن waxa ka soo weynay shirkadda dhameed oo iPhone-ka waxa imaanay halkaas hadda waxa sameynayna wagadeena waxa roo inaa aamina roo inaa waa maalkaan aan joogo maqaaxi u dhow ayaa leeyahay imaada halkaas ay tuu waxa la halkaas isku imaanay insha Allah taleefankii waa yala wal iyo maqan yahay taleefankan ayaan gadanayna codka waxaan kor uga saarayaa codkayga dhan ayaa maqli waayay waxa iga galay shucaac buuqeelo marka raali ahaada isla socod wanaagsan insha Allah taleefankeen waa noo la diyaariyay iPhone 13 one, the 30 Pro Max, Sierra Blue color. Okay. Right now. Okay. So the price is, the price is. Thank you so yes. much. So, can I check the phone? Yes, can. Okay. Okay. You can have to check this. Have a seat. Come on.
adduunka. Kaal iska arag. Kaal iska arag. Masha Allah, ugu dambeyn waxay imaanay maqaaxi. Haddii codkayga oo maxallaha muusiga oo soo koro, marka waxaan soo saarayaa cod koro ayaan soo saari doonaa insha Allah. Saa arkaysaan waxay la joogto.13 maalinta soo baxay inay saaid u rabtay this oh my god telefoonkaas ay taa u baahan ay dhaysay haddana color blue ah ee ka jecleed marka maanta waxaan u qahay ilaa inzal aanu telefoon u gadin meelna ma u socdo dee u jeedin inzal ma hadli kartaa ma hadli kartaa inzal maxaa la inzalay waxna hal labare halay walaashay macaan ilaahay idaayo
aad u mahadsan tahay. Ay, qolof ma gashanay? Qolof isha furaha. Gacmaha dad gargariir wayan. Farxad ma farxad. Waxaan adag u yidhi. Inta ka furo inta. Ay, samasamo iyo nabad iyo barwaaqo ma kaaga dhibo. Ah, halbada.